وحلامك وحلامك وأنا أنا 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 iyo arooskii qarniga oo loogu dhigay fanaanada magaalada jigjiga hadii ay tahay markii ugu horeysay muqaalkan uu ku soo gaaray channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambareelka furo like iyo share inaad dadana naga ilaabin qaybta commentigana fikirkaaga saliimka inoogu reeb dabcan waxaan ku hormareynaa safiya tusmo todobaadkan ba iyada ayaa aad iyo aad loo hadalhayay arooskeedii meherkii qarniga waxa uu noqday mid ku kacaya 120 halaad oo geela 120 halaad oo geela ayay ku kacday meherkeeda meherkaas oo ah score ajiib ah oo waayadan gabar Soomaaliyeed lagu meheriyo ayuu noqday halka kuma sii ekaanin sheekada haddii waxa la yiraahdo waxa ay barankiihiin wixii waxa la yiri ama yihiin wax iska hadal ah oo iide ah waxa la sheegay meerka qaar ee gabdhaha ay dalbanayeen inuu ahaa mid iide ah laakiin wax walba hadda way soo idlaadeen gabadhii gacanta ayaa loo gelinaya guud ahaanba 120kii geela iyadoo isku soo sawirtay halka xiradii geela iyo ninkeeda oo muujinaya inuu yahay nin aad iyo aad ugu kalsoon in uu u gacan geliyo damaan meherkeeda oo si hormar ah ama hormaris ah loo siinayo Sofiyo waxay tagtay jigjiga iyada iyo saygeeda halkaas ay arooskii qarniga ku galeen soo dhaweyn ballaaran ayaa loo sameeyay masuuliyiin ka tirsan dawlad deegaanka ayaana balan qaaday arooskooda inuu noqonayo midii qarniga oo uusan noqon doonin aroos iska caadi ah oo dadka deegaanka oo kaliya ay ka soo qayb galaan laakiin dad badan ayaa ka soo wada qayb gali doona maadaama arooskan uu yahay aroos ka duwan aroosyadii hore Safiya Tusmo iyo sayigeeda Cabdullaahi Yuusuf Aare ayaa labadooduba indhaha bulshada Soomaaliyeed aad u soo jiitay 120 geel ah maanta ugu soo orod maaha 120 geel ah oo waliba horumar isla isku siinayo gabdh badan ayaa arintan baraha bulshada uga hadlaya qaar kood waxay leeyihiin baranki waayo waxay doonaysaa in rag aan ku adkeeno qaarna waxay leeyihiin arinta baranki maaha ee wax dhab ah ayaa meesha ka muuqda Aare ayaa la warinayaa inuu yahay nin dhaqaale ahaan awooda xilligan inuu bixiyo 120 neef oo geela iyo wax kasta oo heshiis ahaan gabadhan ay wada galeen baraha bulshada markaad fiiriso dad badan oo lagu kalsoonaan karo xogtooda ayaa iyagu aad iyo aad waxay u warinayaan in markaasi guurkoodaba uu 31 sano kadib yimid 31 sano kor ayay isjeclaayeen Cabdullaahi Yuusuf Aare iyo Safiya Tusmo laakiin waxa lagu kala tagay horaana muqaalka aan ku sheegay in ninkan loo sheegay Safiyo inuu aqal gale xoolahi isla raaci jireen dhulka miyiga isla joogeen dad isgaranaya ahaayeen isku meel ku soo koray haddee gabadhii markay maqashay ninkan inuu aqal galay aad bay uga carootay sidii ay ninkii ugu goysay haba u goysaba waxa dhacday marka in 31 sano kadib jacaylkeedii rasmiga ahaa ay la aqal galayso fanaanada abwaanada Soomaaliyeed Safiya Tusmo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh dhowr jeer oo hore lagu soo xadgudbay sharafteeda laakiin Soomaali weyn u dhan ayuu istaagtay 31 sano kadib marka in 120 geela ninkan uu ka bixiyo Safiya Tusmo waxay ka dhigan tahay kalsoonida iyo jacaylka uu qabo Ilaahay isku barkeeyay marka waxaan maqlay oo la ii sheegay aniga goobjoog kamaanan ahayn waxaan arkay aroosyo badan oo dhacay meher oo la soo duubay oo la leeyahay dabcan waxaan gabadhan ku guursanayaa $100,000 gabadhan waxaan ku guursanayaa $50,000 oo dahab ah waxaan ku guursanayaa gabadhan dhul hebel waan arkay iyadoo laga sheekeynayo qaarkood baranki waa hala dhaho qaar ii dheh waa hala dhaho laakiin kan Safiya boqolkiiba
سجاشن سديتن ضدك براحة بلشدة وقرن تبضن اللي آميني كارو حكتو ده أيا سوريني أو له صفية أروس كيدا يو مهير كيدا يو حيدا دنبا ووح صح وان بين أهين دمر صوماليه دمرك أو حاجة تيك توك بلايو لانو تيك توك اسوو تجان موكتا أو سوق لي أجرة وحي مركا فوضينا يان صفية تصمو وحي ليهين قبليه عرمال كاها أما قروب بداها ninkii 120 geel ah ka badan aan ka bixineyn 120 geel uma baahnaba 170 kun halaad 2000 halaad daan leega bixineynin aniga nin lama aqal galay dadka ka hadlay arinta safiya tusmo ee sida jees jeeska uga hadlay waxa kamid ah anab kuwin anab kuwin waxay leedahay dadku in ay jabinayaan waxay leeyihiin isdil waxay leeyihiin isdhibaatay maadaama dhawaan fadhiixad muuqaal laga faafiyay laakiin aniga waxaan rabaa nin kun neef oo geela iga bixinaya hadii aan la iga bixineynin safiya tusma waa tasabaray soo dul qaadatay waa laga bixiyay 120 halaad oo geela anigana hadaan la iga bixineynin wax shaqo ah oo aan ku leeyahay guur ma laha safiya tusma 120 halaad oo geela laga bixinayo marka sa dhaaf in canabi ma isdishid nolosha duug maxaa tiktok soo rusteenisa ana san cadduuti oo aan ku jiraa ma aragtay in iyo dinay iga dilaan rabaa wartaana New York taagnaan ayaa wax ku dhameeyay qana iga bixinaa adigu waxaa lagaa bixinaa 1200 oo halaad oo geel ma aha hadii kale ku bixin u siinaa kale ta ku malagaa tiina maxay la hooyooyinkeenii alaga bixinaa 120 ha safiitu ma oo qof tan jirta waayid allah alaga bixinaa marka safiit carab isdilay miyada ka dilayaan miyada ay dilina ayd joogi miyada aan dhistaa magaaladan kala dhistaa ani laakiin mid tas oo maxaa la dhigay miyada loogu dili karmaa inda adeeg iyo qof ah hore sa u sheegtay yaani baa يوقف انا لا يقول نحسن او اصاب انا اذا هي شلون اسكجر اسكلاجي اذا المريه راس دق اها نسينا انت عندي اذا كم سير سنت هاي سستري محل دي اخر يكون غني صاحب صدق انت في جاسر يا اللي تكرا هرت جبر كستو الصوماليه شرف اي كرامه اي ليدهي جبر كستو الصوماليه ان لغا بخيو انت اي ان كبدنا وا واخ لوغو فرحو او امانه waa wax wanaag ah waa wax sharaf u ah guud ahaan bulshada waa wax sharaf u ah gabadha iyo qoyskeeda laakiin hablaha qaar ee ka hadlaya baraha bulshada waa ku dhaga hadal waa ku jees jees waa foodo ay foodeynayaan fanaanada safiya tusmo safiya waa qof caana waa abwaanad curisa gabayada aad heesa u ah jilaa ah bulshada dhexdeeda saameyn ku leh waa hooyo soomaaliyeed waa hooyo marka warbaahinta ay ka soo hor muuqato nolosheeda been aan ka sheegin mugta dad waxa jira markaad aragto waxay ku sheegayaan in noloshooda dhabta qiyaali ay tahay laakiin dhowr wareysina waan ku arkay waxay ka hadashaa dhabta waxay tiraan in jacayl nasiib uma leeyahay intaas oo qof baan soo jeclaanay qaar way igu xumaadeen qaar waan kala tagnay oo nasiibka ayaa noo kala heeliyay qaarna sidaa iyo sidaa ayay noo noqdeen xaaladihii aan soo marnay marka safiya hambali aan leenahay safiya reer jigjiga ayay marti u tahay dhulkeedii ayay joogtaa jigjigana waa magaaladii dhaqanka arooskii halkaas ayuu ka qabsoomayaa iyada iyo cabdullaahi yuusuf aarana waxay mar kale iskoor cajiib ah ka dhigi doonaan xagga aroosyada soomaalida arooskii qarniga maadaama halkaas uu ka dhacayo durbadiiba soo dhaweyn aan caadi ahayn baa loo sameeyey muuqaalkan waad ku maadsan tahay daawashadiisa haddii aad dhameysatay qaybta commentiga fikirkaaga saliimka inoogu reeb like dhi haddii horaan aad nala joogtay muuqaalka si meel fog uu gaaro siina share garay oo gruubyada ku share garay haddii aad nagu cusub tahay gacmo furan ku soo dhawow subscribe dheh gambaleelka furo si aad u noqoto shaqsiga markasta helaya muuqaalka saxda ah ee had iyo goorba aan idin soo gudbino guuxa wararka tube markasta wuxuu ku faraxsan yahay garab istaagaaga iyo taageeradaada muuqaalkan kan xiga inagoo nabad iyo caafimaad qabna intaynu dib ugu kulmi doonno sida iyo nabadgelyo.